xisbiga mucaaradkaah ee u cidda ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna xaruntooda magaalada hargeysa waxa ay ugu qabteen taageerayaal ka soo jeeda gobollada bariga Soomaaliland, kuwaasi oo ka soo jeeday gobollada Sool, Sanaag, Buu Hoodle iyo waliba Oodweyne. Ugu horreyn, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradkaah ee u cid, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo soo dhoweeyay taageerayaashaasi. Waxaan munaasabad soo dhoweyna u samaynaynaa madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Lascaanood, Ceergaabo, Xudun iyo Oodweyne. Maadaama saddexda guddoomiye ay ballan qaadeen inay joojinayaan kambeynka iyo xafladaha taageerayaasha ku soo biiriya xisbiyada inta abaartu socoto, annagu waan u hoggaansannay xisbi ahaan, xafladiina waanu joojinay, laakiin munaasibado isku dabay xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ah soo dhoweyn ayaanu ku qabsanaynaa xarunta xisbigayaga u cid. Guddoomiye ahaana waxaan filayaa dee ragga saaxada ku jira musharaxiinta baratamaya dee inuu ka khabiirsan yahay oo ka way aragsan yahay qaarkooda dee macalimiin ba waha. Markaa waxaan leeyahay xisbiga ku soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinni, runtii waxa weeyaan waana xisbiga dee ku dhisan qarannimada, talawadaaga ku dhisan, gacmo furan baad ku soo dhaweynaynaa. Waxaana dhinacooda iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ku soo biiray xisbiga mucaaradka u cid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xisbigaas oo dalka iyo dadkaba ka gudoobla af iyo adiba taakuladiisa iyo eegmadiisa iyo naxdintiisuna iyo naxariistiisuna uu badan yahay. Haddii aanu nahay reerka, anigoo codkii reerka ku hadlaya magaca dhulbahante siibaanoo ku hadlaya, waxaan leeyahay xisbiga u cid baanu ku biirnay Soomaaliland. Waxa weeye markaanu fiirinay xisbiyada kale ee waddankiga jiray, labada xisbi ee xisbi qaran ee kale markaanu eegnay, waxa weeye Hargeysa iyo Boorame unbay u xidhan yihiin. Waa xisbiya ku salaysan markaanu eegnay hab qabyaaladeed oo waxa weeye markuu guddoomiyaha Hargeysa noqdo Boorameena ku-xigeenku noqdo. Aragnay waanu ku soo biirnay dal iyo debedba dad baaxadleba meeshan u baahantay. Waxaanu markaanu eegnay, markaanu odorosnay, markaanu shirar badan ka yeelanay dal iyo debedba, waxaanu taageero mug iyo cudud baanu ku taageeray xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Faysal, waxaa lagu yaqaanaa hadalka runta. Dadkeenana waxay inkaar kaga dhacday in qof runta ku hadlay inay taageero meel kaar kaga dhacday, waayo in badan uu Faysal ka hadlayay runta maalintii uu lahaa laba jeer hagaaga ridina. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga u cid, Cabdirashiid Maxamed Basbaas. Safarkayga soo socda insha allahu waxaan ku tegi doonaa Cayn, Sool iyo Sanaag baa ku tegi doonaa. Tegitaankaygaasoo ah inaan dadkayga aan soo wacyigeliyo sida ay halkan iigu yimaadeen oo ay ka yimaadeen goboladooda ay igu taageereen, aniguna aan dhulkoodii ugu tago oo aanu muujino taageerada aanu xisbiga ucud aanu hayno. Waa xisbiga keliya ee qayladhaan caalamka u diray ee tigir u goostay ee diyaarada u raacay guddoomiyaheennu ee meel walba u maray inay maanta soo bilaabantay mucaawimooyinkii qayladhaanta. Mustafa Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.